asalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanto y ahayd maalintii labo boqol iyo sagaal iyo lixdanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal haalxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa tuma jaamacadda adduunka ugu daada weyn welina shaqaynaysaa waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay maxamed sayid oo sheegay jaamacaddaasu inay tahay jaamacadda bolonya ee ku taalla dalka talyaaniga inta badan dadku waxay soo qorayeen in laba jaamacadood oo ku yaala dalalka masar iyo morocko ay yihiin kuwa ugu horreeyey balse jawaabahaasu ma ahan kuwo saxan waa xaqiiq inay dalka morocko ka jirto jaamacad lagu magacaabo alqaraweyn oo ay dhistay haweenay muslimad ahayd oo faadumo lagu magacaabi jiray balse jaamacaddaasu waxay noqotay jaamacad wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka xilligii hore waxay ahayd madraso taasoo la mid ah siminariga kirishtaanka heerkoodana laguma qiimeeyo inay gaarsiisan yihiin jaamacad jaamacadda ugu horeysa ilaa haatan adduunka shaqaynaysaana waa jaamacadda bolonya ee dalka talyaaniga maxamed sayidna waxa uu soo codsan karayaa barnaamijgeenu u samayno halxeraaleheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal waxaan leeyahay bangi balse bangigeyga lacagima taallo waa maxay bangigaasu fadlan jawaabtaadanagula wadaag dowladda ruushku waxay soo bandhigtay sawirro muujinayaa toban ka mid a ciidamadeeda oo lagu laayay gudaha dalka yukrain tobankan askari ayay soo bandhigtay dowladda ruushku inay laayeen in yukrainiyiintu iyagoo aan hubaysnayn waxayna sheegtay dowladda ruushku taasu inay ka baxsan tahay xayrka dagaalka dowladda yukrain ayaan iyadu weli arintaa ka hadlin sidoo kale dowladihii reer galbeedka ee dowladda yukrain taageerayay oo hadiyo gooraale lahaa inuu jiro xeer dagaal waxyaabahan oo kalena ay yihiin kuwo ka mamnuuca heyrka dagaalka ayaan iyaguna weli ka hadlin arintaa hore dowladda yukrain waxay u ballanqaada haddii gaboodfalyo noocan oo kalaha lagu helo ciidamadeeda inay la xisaabtami doonto balse ilaa iyo haatan dowladdaasu kama hadlin arinta ruushka ku eedeeyey madaxweynaha dalka yukrain fanadimir seleski qoraal uu soo dhigay boggiisa twitterka waxa uu ku sheegay inuu khadka tilefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayib erdogan waxa uu sheegay labada madaxweyney in isugu hambaliyeeyeen guushii taarikhda ahayd ay dhowaantan gaaraen taasoo ahayd inay dowladda ruushka ku soo celiyaan heshiiskii qamadi dhoofinta ee yukraniyiinta muddo afar bilood oo damba aana dowladda ruushku ay ogolaatay qamadigaa yukraniiin la dhoofin karo waxa uu sheegay madaxweyne salaski si kaliyo laaba inuu ugu mahad celiyey dhiggiisa dalka turkiga erdogan oo uu sheegay inuu yahay siyaasi buuxo marnama aan laga maarmi karin xaaladuhu markay adag yihiina u raadin kara wadooyin lagaga samato baxo midooda yurub waxa u diray dalka yukrain lala kulmay madaxweynaha dalkaas sarkaalka ugu sarreeya arrimaha ganacsiga midooda yurub tan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay muddo sagaal bilood a guddi ganacsiyo caalamiga ay gaaraan dalka yukrain sagaalkii bilood ee ugu dambeysay dowladda yukrain waxay sheegaysay inaanay sameyn wax ganacsiga cashuurna urursan lama filayo guddiga ganacsiga ee gaaray dalka yukrain haatan inay wuxuun ku soo kordhinayaan dalka waqhti xaadirkanna uma bannaano dowladda yukrain doorar wanaagsan oo ay ku ganacsan karto waqti xaadirkan waxay yukraniyiintu dhoofin karaan waaqamadigoodu keliya kaasoo si dilqiga lagaga saxiixay dowladda ruushka wasiirka arimaha dibadda dalka yukrein dimitri coloba oo qoraal soo dhigay bartiisa twitter-ka waxa uu sheegay in gantaalkii dhowaantan ku dhacay dowladda boolond ay ku rideen ciidamada ruushka ahi dowladda yukrain ayaa weli ku adkaysanaysa gantaalkaas inuu ka yimi ciidamada ruushkaah xilli saraakiisha naato ugu sarreeya iyo dowladda mareykankuba ay sheegtay gantaalkaas inuu ahaa mid ka soo baxsada ciidamada yukraniyiinta xilli ay doonayaan inay iskaga difaacaan gantaal ciidamada ruushka ay ku rideen magaalada lefif dowladda yukrainse ilaa yaa haatan waxay ku madax adeygaysaa in gantaalkaas booland ay ciidamada ruushka a ku rideen dowladda yukrain ayaa danaynaysa in dowladaha reer galbeedka ay si rasmiga dagaalku ugu soo biiraan isticmaalaana qodobkooda shanaad ee dastuurka gaashaambuurta naato kaasoo sheegaya haddii dal ka mid a gaashaambuurta lasoo weeraro in loogu baahan yahay dalalka gaashaambuurta ka tirsan oo dhammi inay dalka u hiiliyaan si toosana dagaalka ugu biiraan haatanna haddiiba ay taasu dhacdo dowladaha gaashaambuurta naatona ay caddeeyaan gantaalkaasu inuu ka yimiy ciidamada ruushka ah waa mid dan weyn ee ugu jirto dowladda yukrain oo helaysa in gaashaambuurta naato oo dhame ka dhinac dagaalanto dowladda yukrayn waxay sheegtay ka hor intaanay ka bixin ciidamada ruushka magaalada kharison inay boqolaal ama kumanaan dada halka hore uga sii afduubeen waxay sheegeen ilaaiyi haatan inay la-yihiin dad kumanaan ka badan oo aanay garanayn yukraniyiintu meelay jaaniya ceriba dhigeen cilmi baarisay samaysay jaamacadda yeela ee dalka mareykankuna waxay sheegtay inay arintaasu tahay mid xaqiiqa ah ayna jiraan caddaymo badan oo muujinaya dadyow badan oo la la-yahay sidoo kale qoraalka jaamacaddaas soo saartay waxaa lagu qoray inay ciidamada ruushka faraxumeyn aad u weyn u geysteen dadyoga iyagu weli baaqiga ku ah magaalada taliska guud ee ciidamada yukraniyiintu waxa uu sheegay inay iska badbaadiyaan kana hortageen in ka badan boqol weerar afar iyo labaatankii saacadood oe ugu dambeysay weeraradan ayay sheegeen intooda badan in lagu soo qaaday tuulada bakhmud oo ah tuulo istaraatiijigao ku taalla gobolka donesk yukraniyiintuna ay gacanta ku hayaan sidoo kale madaxweynaha dalka yukrein waxa uu sheegay afar iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeysay ciidamada ruushka ah inay weeraro laxaadla ku soo qaadayeen tuulooyinkeena hoder balkitofa solder iyo weliba magaalooyinka koonfurta dalka ku yaalla afadika iyo subarishiya waxaase uu sheegay gebi ahaanba weerarada ciidamada ruushka ah inay yukraniyiintu iska difaaceen lagana dhigay kuwo aan guulaysan malaayiin yukraniyiina ayaa haatan waxay yihiin kuwo aan haysan biyo iyo koronto iyadoo weliba uu bilowday xilli qaboobaadkii darnaa dowladda ruushkuna indhowaalaba waxay qorsheynaysay sidii ay dagaalka ugu adkaan lahayd xilli qaboobaha waxaana inta lahubo ay meesha ka saartay in ka badan boqol kiiba konton goobihii korontada iyo biyaha ay yukraniyiintu ka heli jireen wasaaradda gaashaandhiggei ruushku waxaa sheegtay haba yaraatee inaanay bartilmaameysan goobo ay ku badan yihiin dadka rayidka ah howlgallada militariyadu ka wada gudaha dalka yukraina ay yihiin kuwo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha dowladda iyo ciidamada saldhigyadooda sidoo kale wasaaradda gaashaandhig ee dalka ruushku waxaa sheegtay inay xoojineyso difaaca karemiyadii ay labadii kun iyo afar iyo tobankii kala wareegeen yukrain madaxweynaha yukraniyiinta faladimir selesko waxa uu meesha ka saaray wada hadal uo xilligan la galo dowladda ruushka waxa uu sheegay wada hadal lala galaa dowladda ruushka inuu noqonayo mid wakhtiga lumiya dowladda ruushkana sii siiya bil kalo ay wada hadalka ku meermeeriso yukraniyiinta waxaana uu madaxweynaha yukrain ka baqayaa in bisha soo socoto haddaana ciidamadiisu guula soo hoyin dagaalkuo dhan lagaga adkaado maadaama si rasmi a loo geliyo xilli qaboobaadkii daawadayaal sooyaalka ciidamada ruushka ayaa waxa uu yahay inaan weligoodba laga adkaan xilli qaboobaad dowladda ruushku waxay sheegtay inuu soo dhawaaday xilligii dowladda mareykanka ay maxaabiista isdhaafsan lahaayeen waxay sheegtay haatan inay dowladda mareykanku ka run sheegayso inay dowladda ruushka usoo gacangeriso ninka lagu magacaabo fictor bout uu ahaa nin ruushu horey isagu hubka uga ganacsan jiray ayna dooneyso dowladda maraykanku siday u badan tahay in lagaga bedasho haweeneyda madoobeyd ee ciyaari jirtay kubadda kuleygae dalkaasu dhawaanta ku xukumay sagaalka sannadood afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka ruushka dimitri bascof waxa uu sheegay in dowladda ruushku ay u furan tahay wadahadal ee la gasho dalka mareykanka balse waxa uu meesha ka saaray madaxweyne faladimir putin iyo jo baiden inay wada hadlayaan iyaguna is arki doonaan madaxweynihii horee dalka jamhuuriyadda yare maldofa oo soodin la wadaagtay dalka yukrain ahaana saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha ruushka faladimir putiin ayaa maalnimadii maanta ay dowladda moldofa ka saartay xabsi guri u ku xukunaa durbadii markii xabsiga laga saarana waxa uu bilaabay inuu isugu yeero taageerayaashiisa kuna amro inay sameeyaan dibadbaxyo aada u waaweyn dowladda haatan ka talisa dalka ayare maaldoofo ayaa waxay tahay mid u janjaerta dhanka reer galbeedka waxaana uu doonayaa shaqhsiga madaxweynaha hore dalka ka ahaa inuu xukunka dib ugu soo noqdo ruushkana la safto haddiiba ay taasu dhacdona waa dhibaato hor leh oo ku soo korortay dalalkii midooda yurubiye reer galbeedka ahaa e taageeli jiray yukraniyiinta saraakiisha ugu sarreeya qaramada midoobe waxay si kaliya laaba usoo dhaweeyeen cusbooneysiinta heshiiskii dhoofinta qamadiga yukraniyiinta iyagoo ku sheegay inay tano tahay tallaabo aada loo bogaadiyo waqhti xaadirkana qamadigaasuu yahay mid aduunka looga baahan yahay madaxweynaha ruushka faladimir putin waxa uu sheegay inuu muddo dheer telefoonka kula hadlayay dhigiisa dalka turkiga rajab tayib erdogan waxa uu sheegay inay ka wada hadleen labada hogaamiya sidii dowladda turkiga looga dhig lahaa meesha ugu badan ay dowladaha reer galbeedka gaas ka helaan haatan dabadeedna dowladda ruushku ee gaaskeedu dhanu iibgeyn lahayd dalka turkiga sidoo kale madaxweynaha dalka ruushka valadimir puntin waxa uu sheegay in boqol kiiba afar iyo lixdan kor u kacay gaaskii dowladda shiinuhu ay dalkiisa ka iibsan jirtay sidoo kale waxa uu sheegay boqol kiiba toban ibinta gaasku inay koru kacday dalalka saaxiibada la a dowladda ruushka waxa uu sheegay cunaqabateyntii reer galbeedku inaana wax saameyna ku yaalan dowlada ruushka dowladda booland waxay sheegtay inaana wax fiisooyina siin doonin erge ka iman lahay dowladda ruushka kana qeybgeli lahayd shirka lagaga hadlayo midooda qaaradda yurub oo ka dhacaya dhawaantan dalka waa markii ugu horreysay oo dowlad xubinka ah urur nabadgeliyo loo diido fiisooyinay kaga soo qaybgalaan shirka madaxweynaha faransiiska oo isagoo haatan ku sugan qaaradda aasiya waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda dalalka aasiya inay la soo saftaan dowladaha reer galbeedkaa cambaarayaan cunaqabatayna saaraan dowladda ruushka uu ku sheegay inay tahay mid gardarro wadda haddaba daawadayaal sida idiin muuqatoba dalka yukrain waxaa ka bilowday in uu soo daato barafku inkastoo barafkaa soo daadanaya weli aanu gaarin heerkii ugu badnaa oo uu gaari jiray dalka yukrain qababuhuna u yahay mid bilow a haatan waa intii ay muddada dheer sugaysay dowladda ruushku dowladda ruushka ayaa iyadu gebi ahaanba meesha ka saartay xarumihii biyaha iyo korontadi ay ka heli jireen dadka yukraaniyiintaah iyadoo weliba ay taas dheer tahay inaanu shaqaynayn wax kululaeya dadka yukraaniyiinta ah xilli qaboobaadkan bilowday istaraatiijiyadda dowladda ruushka hore u qaadatayna waxay ahayd in dadyoogaa ku nool waqooyi bari iyo koonfur bari ee dalka yukreina iskaga hayaamaan xilli qaboobaadka kadib markii ay waayaan wax nolosha u fududeeya kuwaasoo ay ugu horeeyaan gaaska biyaha iyo korontadu bishii la soo dhaafana ciidamada cirka ruushku waxay wadaan duqeymo kala duwan ay ku bartilmaameysanayaan goob walba ay u warkaan in tabartaan laga heli karayo dowladda yukrainna waxayba qiratay in toban milyan dad ka badan ay yihiin kuwo aan koronto iyo biya haysan haatanna waxay u muuqataa istaraatiijiyaddii dowladda ruushku inay tahay mid shaqaysay sidoo kale ciidamada ruushka waxay horeba u qabsadeen xarunta nogliyaarka saborishiya taasoo la rumeysan yahay inay garab siinayso ciidamada ruushka xilli qababaadka maadaama xaruntai ugu weynee korontada bixin jirtay ay iyagu gacanta ku hayaan wixii haatan ka dambeeyana waxaa helaya koronto iyo gaas ku filan ciddii dowladda ruushka oo hogaansata daawadayaalintaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa xogahaynu ka soo urarnay wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantooy ahayd maalintii labo boqol iyo sagaal iyo lixdanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xogaaha ku soo korda waxaad kula socon doontaan xogehana soo socda fadlan muuqaalka lay gareeya sheer gareeyaoo la wadaaga asxaabtiina hanai laawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyadiiyo dhiirigelin qaaligo idinkaydinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo وحرناء ذا كنال كما هستان